وكمه هجاميها تاجر ياشي سكلاس وقايب قلد ولطسك جعنتي سكترين عيي إسقو مهد عليناي ما أكتهاي أوررك أنا يعدينا كل الله والله ما ينشعب كمجالد هرجيسي يجودهم بس ومال الآن إكس بضي قلوب توده هجاميها له اللي وعيي يأورر سياسة ديتك أو ما شرها وهايوه عيين إسقدو التاجدون نور بحنتنن جوكر كسياسه سومالي لان ايا ساكا وحا او كسو بندغاي وعدان لا ياب لي مغالده هرغيسه عاصمه سومالي لان اسغا ايو حسبغا او هوغانكا او يهاي اكا عالانكا عاسي اي اي كا كغا قورانت هاي برتانكا ايي لولايين تاغيرياشي سو ايغا او سو بوخدافيي هولكي او كوموجينايي دولتوسكيس حنان كسياسه ايو محمود حاشي عبدي او نوقدي هرمود كسياسه ديدي انا عيدينا كو قردينين iyadoo maanta magaalada Hargeysa ka sameeyay ismuujin aan hore looga sameyn abid oo xisbiyadii hore u jiray aanay ku hindisoon mucjisada siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamuud Haashi Cabdi ayaa hoggaanka u haya urur siyaasadeedyada Soomaaliland ee 14 ka waqtigan haadirkaana ku hirdamaaya doorashada ururada iyo saxaabta badan oo wajigeedii uu ka socdo dalka hogamiyaha kan oo kasbaday quluubta shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu leeyahay sooyaal siyaasadeed oo guuleystay hab fikirkiisa iyo hogamintiisa ayaa ah mid ku hormaray siyaasiyinta dhigaysa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay urur siyaasadeedka ka ugu biiraan hal dabala iyaga oo subaxnimadii saaka kala degdegsanayay hoolkaasi si aan uga buuxsamin oo ay taageeradooda ugu muujiyaan iyo cududa ay u hayaan urur siyaasadeedka ka waana kan koobka qaaday ee taageerada iyo shacabka magaalada Hargeysa aanay cidina kula hirdamayn waqtigan haadirka hoggaamiyeyaasha siyaasadeed ee maanta Soomaaliland gudaheeda jira waa siqsiga ugu saameynta badan tusaaleyaal nool iyo darasyo guuleystay ayaa gacantiisa ku jira waxana uu guud ahaan ba quluubtooda hantay shacabka Soomaaliland urur siyaasadeedka ka ah oo ku soo dhisay karti iyo dadaal waxa uu noqon doonaa kan ugu horeeya ee ka mid noqda saddexda xisbi qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed